wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Buurama waxay uga daahfurtay barnaamijka naqshadeynta magaalada Buurama ee Buurama Master Plan, kaasi oo loogu talagalay habaynta lagu sameyn doono iyo naqshadaha ay noqon doonto mustaqbalka dhow magaalada Buurama. Munaasabadan lagu daahfurayay barnaamijka lagu naqshadeynayo magaalada Buurama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland. Magaalada Buurama oo noqonaysa magaaladii shanaad ee wasaaraddani ay ka hirgeliso barnaamijka naqshadeynta mustaqbalka dhow ee magaalada ayaa waxaa sidoo kale halkaasi kala soo qayb galay aqoonyahanka, salaadiinta, culimaadiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi isagoo faahfaahin ka bixiyey aqoonta loo leeyahay iyo daraasadda waqti xaadirkani la sameeyey si loo hirgeliyo naqshada cusub ee loo sameynayo magaalada Buurama. Wasaaraddu in muddo ah waxay soo waday qorsheyno kala duwan oo ah caasimadaha gobollada dalka. Runtii waa magaaladii shanaad ee laga sameeyay master plan. Maanta waxaanu ku sugannahay oo ah magaaladii shanaad, magaalada Buurama. Waxaan ugu bashaaraynaa reer Buurama iyadoo wasaaradda hawlaha guud ay soo heshay khibrad fara badan, aqoon fara badan, wax fara badan oo uga kordhay shaqooyinkii ay ka soo qabteen magaalooyinka kale ee Soomaaliland inay la kulantay magaalada Buurama, taasina ay sahlayso ama aan halkan ka caddaynayno in master plan-ka Buurama ee saaka furaynaa uu yahay mid international ah. Waxaan u baahanahay runtii inaad nagu garab gashaan ninkii master plan-kaasi maro, kii uu ku soo yar leexdo, kii wax ka qoonsada. Hawlo innaga wax si innaga noqdeen unbaa laynala toosinayaa. Magaaladani meel qurux badan bay ku taal, waa magaalo yar fool xumaatay, inaga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaay. Intaa yaraan toosino, wasiirka wasiir Cabdillaahi iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa inoo soo gurmadeen. Wax kaloo inoo yaalaa ma jirto. Waxa weeye waxa inoo yaalu un inaynu garab galno, inaan la shaqayno, ina iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen u soo galbiseen inaad u gudataan baa idiga doonaynaa, taasaynu u garab galaynaa. Mustaqbalka maanta la daahfurayo waa mustaqbalkii 20 sano kadib xitaa. Marka tallaabo la qaadayana kolley axad way badan tahay. Marka aynu adkaysanno ciddii ay ku soo hagaagtaa bisig ha qabsato. Waxaa soo dhaweynayaa barnaamijka master plan-ka ah ee quruxda badan leh ee wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland ay wado. Waa master plan aad iyo aad u qurux badan. Arrintan waa arrin khayr leh, waa arrin faa'iido badan leh. Inta ka horta baada sharciga lagu qaadayaa. Ma rabno inaadna barbaridaan oo tiraahdaan waa meel kanka leexi kana ku siidaa kana, hadduu miskiin yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo hadduu wax alla wuxuu doono darajadu doona haystee, waxaan rabnaa inaad sharciga fulisaan oo aydaan cidna ugu habran. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ayaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda dhulka iyo guriyeynta ee hawsha hoggaanka ka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa. Iminka waxaynu joognaa xafladii daahfurka oo waxa beritoola bilaabmi doona faceki ugu dambeeyey oo ah implementation faceki oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu higsanayna inay Buurama gaadho. Annagoo uga mahadnaqayna wasaaradda hawlaha guud iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii loo gaari lahaa Buurama oo horumarsan. Maanta reer Buurama Ilaahay wuxuu nala soo doontay wanaag. Wasiir dowlad baa tiinay, haddaanu diidno maanta feerigilaad nagu qaadsiiya anugu taasaan oonay. Waa mahadsantihiin, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Qorshe magaaleedka magaalada Buurama wuxuu ka jawaabayaa mustaqbalka soo socda 20 sano 30 sano kadib. Magaaladu soo ekaanaysaa jidad nuucee leekaanaya, helanaysaa dad intee leeg baa joogayo ku noolaanaya, gaadiid intee leeg baa maraya. Marka wasaaradda hawlaha guud waxaan ku ammaanaynaa inay magaalada oo doorastay
soddon sano iyo labaatan sano kadib sida ay noqon doonto. ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda hawlaha guddulka iyo guriyeynta Soomaaliland oo ka warramay baahida xilligan loo qabo iyo qaabka loo sameynayo nashqada ay yeelan doonto magaalada Buurama. waxaan isleeyahay anigu gobolkan awdal wuxuu iga duwan yahay gobolada kale taariikh badan oo aan ku leeyahay. sideedaba marka laga hadlayo qorshe magaalo, waxa weeye waa qorshe fog, qorshe long term ah oo ah document, maaha hadal, maaha waa document. documentkaasoo kolay aan jecelahay inaan la wadaagi doono dhammaan hay'adaha khusayso, inagoo ka fikirayna kororka iyo horumarka magaaladan aynu markaa u samaynayno qorshaha. marka marka koowaad waa isticmaalka dhulka ayaa la qorsheynayaa, dhulka deegaan noqonaya, dhulkaan deegaan noqonaynin, dhulka noqonaya industrial zone. marka insha allah horto number one waxaynu qorsheynaynaa waa dhulka. waxa kale la qorsheynaya waa bulshada lafteeda. waxaan runtii rajaynayaa master plan-kuna inuu noqon doono milestone labaad ama horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato oo ilaahay ugu simeynaan wax ka qabto. runta ku faari maayo sababtoo ah waa waajibaad iyo xil anigu aan qaaday. caalamkana inta badan waxaa jirta magaaladii hore iyo magaalada cusub. magaaladeennan imika joogta waxay noqon doontaa magaaladii hore, waxaynu qorsheynaynaa waa magaalo cusub. marka waxaynu qorsheynaynaa ma aha magaaladan inaynu imika cagaf dhex gelinayno, waxaynu qorsheynaynaa waa magaalada cusub oo insha allahu degmadan Buurama yeelan doonto. soo kale waxaan imika halkan doonaya inaan kaga dhawaaqo laga bilaabo baritoole, mishiinadii iyo cagafyadii iyo qalabka way bilaabmayaan. hala soo dhaweeyo. Ibraahim Suxufi, Raya TV, Buurama. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.